xildhibaano tiradoodu dhan tahay 82 mudane ayaa fadhigii maanta ee golaha wakiilada u soo gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan inaanu goluhu wax dood ah gelin wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 4-12-2020 iyagoo codsaday in xeerkaasi si rasmi ah loo faafiyo si ay dadka muwaadiniinta ahi u furtaan ururo siyaasadeed oo ay xaq u leeyihiin gudoomiyaha golaha wakiilada cabdirasaaq khaliif axmed oo fadhiga golaha shir gudoominayay ayaa ugu horreyn halkaasi ka xaadiriyey liiska magacyada xildhibaanada mooshinkani saxeexay kadibna xildhibaan xibsi cabdulaahi xibsi ayaa golaha ka hor akhriyey mooshinka ay soo gudbiyeen waxaa soo gaaray mooshin ay saxeexeen xubno ka mid ah golaha ayna kaga hadlayaan oo aan kusoo jeediyeen in la joojiyo dooda xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta lama faafito xildhibaanada soo jeediyey waxay kala yihiin ibraahim maxamed jaamac qubaan xuseen maxamed xirsi cabdillaahi xirsi axmed maxamed maxamuud cabdillaahi mustacabdi يحيى عبد الله أمين حسن دحول طب صالح آدم عثمان حرب فؤاد أحمد قرية جمال آدم قبيل عبد الناصر يوسف عثمان أحمد ديب آدم نور الدين أحمد ديب أحمد حسن علي سليمان محمد فرح عبد الكريم عبد حسين سليمان أحمد عرب علي جامع غالي محمد حسين جامع عبد الكريم محمد محمد أبوك فارع وصلي أحمد محمد عبد الله صالح محمد ديري أحمد عبد الموسى شام عبد بكر محمد علي حسين نور أبو بكر سعيد علي مصطفى أحمد عبد الله المثل اللي ما نظره أصوكه هنا أخبره xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ah xeer number 14-2021 waa xeer dhaqangal ah oo aanay shaci ahayn in golaha wakiiladu ka doodo sababta oo ah sida uu dhigayo dastuurka jamhuuriyadda somalilan qodobka 78 farqadiisa 3aad waxa uu qeexayaa muddada uu madaxweynaha uu ku soo celinayo xeerka haddii uu wax ka beddelayo nuxurka qodobkaasina wuxuu yahay mashruuc sharci labada gole ay soo ogolaadeen ee loo soo gudbiyey madaxweynaha haddii uu sidaa ku ogolaado waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafin rasmi ah 22 maalmood gudahood haddii uu madaxweynuhu ogolaan waayo amba wax ka bedelid soo jeediyo waa inuu 22 maalmood gudaheed uu ku soo wargeliyaa shirgudoonka golaha wakiilada sababta uu cogsaday sidoo kale qodobka 77 farqadiisa 6aad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu qeexayaa sida uu xeer dhaqangal ku noqon karo haddii aan lagu saxeexin muddada uu sheegayo qodobka 78 farqadiisa 3aad qodobkaasina nuxurkiisu wuxuu yahay haddii uu madaxweynuhu mashruuc sharci oo uu soo gudbiyeen baarlamaanku ku saxeexi waayo muddada loo gooyey amba uu ku soo celin waayo baarlamaanka mashruuc sharcigaasi si toosa ayuu u noqonayaa xeer waxaana soo saaraya golihii soo gudbiyey haddaba mudane guddoomiye waxaanu si xushmad iyo qadarin leh ugu soo gudbinaynaa golaha in xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga xeer number 14-2021 ee ay dhowaan golayaasha sharci dejintu ansixiyeen uu dhaqangal yahay taana uu inoo caddaynayo qodobada dastuurka ee aan kor ku soo xusnay in laga doodaana
in laga doodana in laga doodo xeer dhaqan gal ahayna ay tahay mid dastuurka qaranka baalmarsan sida daraadeed waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dooda xeerkaasi loona gacan taago inuu sida dhaqan gal ku yahay sida ay cadeynayaan qodobada 78 fariqadiisa 3aad iyo 77 fariqadiisa 6aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa isna sheegay in mooshinkan loo gudbiyay la taliyayaasha sharciga kadibna natiijada sharci ee ay la taliyayaashu soo saaraan dib loogu soo celin doono golaha natiijada ay la taliyayaashu sharcigu ka soo saaraan mooshinkan ayaa la filayaa in lagu hor akhriyo fadhiga berri ee golaha wakiilada iyadoo haddii uu sharcigu waafaqo ay mudanayaashu u codayn doonaan balse haddii aanu sharcigu waafaqin lama soo hor dhigi doono golaha si loo codeeyo